muchaacholin ka qaar kamida hadii aad nagu xidso ama heesi aad bedeshay tiban nagu xidhin lahayd adigu noos markan sheekan ku xidhinaya Soomaalida dhexda ka dhacay Soomaalida sheekooyinka ay sameeyso waa mana awal iyo wax xaqiiq ku saabsan ma garatay marka in sheekay yar ayaan gelin doonaa halkan sheekooyinka Soomaalidu waa mana awal iyo sheekada aad u dhacda sheekadani waa mahmaah laakiin mahmaahdu waa fasilaya waxaan imika u soo jeesan doonaa barasho ku dar doona mahmaahiyaha waxay ku yimaadeen iyana fasilo qasaxra abnabi mahmaahdan ku timi riyo qawoon ba idaha ku qosla baa la yiraahdaa mahmaahdan riyo qawoon ba idaha ku qosla marka fasiladeedu waxa noqonaysa waxa la ilmaal beribriyaha kamid baa barwaaqo dhacday dadna riyo laxba saraco argays kala goosteen meel gaar ah qabteen marka meel gaar ah qabteen badna laxdi baa garmaameysay dhibacodna tan barida ay saa bel ka siiso ridii waxa la qosalka wadhay waa tahweedna marka ridii qosalka wadhay soo noqoto sidii tiri na laxay maxaad ku qosashay laxay maxaad ku qosashay markaasay tiri waxaan ku qosla marka carreysay seerad uga leedhisay marka carartay qaabka yaraad uga leedhisay ayaan ku qoslay waxa tiri oo 9 sanad sa ahayd oo ka leedhinaysay maamali yaro ka siira kala daayibaad leedhinaysaa aad ugu qoslaysaa marka maamahaad ayar ayaan in dadka saar ugu fasilo ugu daray wataa sheekada qosol badan baa heen marka maxay ahayd tolay taas inta aan sameeyna kulli qof kasto guri aqa uu qoslaama daawada guri tolay isaga maxaa ka qosliya kulli cid badan dad badan baa isweydiinaya horta marka aad weydiisay maxaa ka qosliya guri isla markii wixii ka qoslin jiray soo xasuus anigu hortay dadkuna si qalad inay iga qaataan maaha xaqiiqada inaad ka hadasho hadii wax lagu weydiiyo anigu waxaan jeclahay hadii wax la weydiiyo xaqiiqada ka hadlo laakiin markaan sheego wax laga yaabo dad badan ay si qalad u fasishaan istiraan unaanka waxaas wax iska caadi maxuu ku qosla ama wax dhici kare anigu waxaan ku qosla qof weyn hadduu hortayda ku kufo hadaan arko qof weyn oo sii yaalayla halkaa daadsan naftu kaliyuhu way googo'aya micnaha ay tay garan waaye anugu waan kufaa waa iska igamaaha xitaa ku digashay igamaha macnihii wax kaa qosliyad weydiisa soo maa ayaa iga qosliya midkan la way jirtaa